iyadoo maalmihii u dambeeyay ay ka taagnayd guud ahaan ba Soomaaliland hadal haynta furista urur siyaasadeedyada uuna madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaye u saaray guddi ka soo talbixisa arintani welina aan ka soo saarin go'aamada natiijada rasmiga ayaa waxay soo taraya fikradaha aragtida iyo talooyinka ka soo burqanaya aqoonyahanka iyo siyaasiinta Soomaaliland ee ku wajahan furista urur siyaasadeedyada عبد القادر علي أبسي وكم إذا ضدك هاتن يقود رهينيا إني كم مقدار مقام كسرية سياسة الصومالي لان أيام ما أنت شرط رأيت كقبتي هوت العجالة مجال دبر عو كاسي أو كجاه الله يحارض ضو هاتن ودلك كوسجين هاي يفكر كيس كوا دم فرشة دور السياسة يدا وقرين مروك هذا عبد القادر علي أبسي أرنت فرشة دور السياسة يدا يفكر كيس أرنت سكوا دم واحد اللي دي سكم إذا فكر كي يقول مركا رنتي wuxuu ku waajahay mu ku cabrin yahay aan doonaya anuu waxaan leeyahay xisbiyada hal furo ururada siyaasadda waayo mid weeyaan horta madaxweynaha campaign-kii uu galiyay hadaladiisa ama khudbadiisa inta badan waxay ku saabsanaayeen oo ay ka tarjumayeen oo ku hadlay ku galiyay campaign-ka ururada siyaasadeed baan furaynta codka ugu badan uu ka helayna waa taa waxaan leeyahay yaan laba laba la gelinin yaan la duduwin yaan la duduwin ilaahayna wuu ogaa dadkuna way ogaayeen yaani kaambaynku markii uu socday haf raban leh maanta waxaan leeyahay madaxweynuhu waa siyaasi rug cadaaya waa nin in badan soo runtii siyaasadda ku soo dhex jiray waa nin runtii yaani mudan dee ixtiraam iyo sharaf iyo kala dambeyn laga dambeeyo runtii waa nin huwan maanta xilka ummada waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii aad weyn tahay weed looma noqdo waxa kale oo si muglo uga hadlay Cabdi Qaadir Obsiye intii uu ku guda jiray shirkiisani jiraayd xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sida ay xilligan muhiimka u tahay in shacabiga Soomaaliland ay arkaan asxaab ka duwan saddexdii xisbi qaran ee hore dalka uga jiray isagoo shakhsi ahaan tilmaamay inuu qudareynayo inuu urur siyaasadeed furto waa sida hadalkiisa u dhigay waxaan leeyahay maanta haddii maanta dadku way runtii way bislaadeen dadkeenu maanta ilaah baa mahadle dadka inta waxuma ka taliska way yar tahay dadkeenu waa dad bislaado dagaal iyo xabad iyo culad ka bislaaday dibkay mareen soo xasuusan oo aan yaani maanta ku dhiranaynin yaani waxa kaliya dareenkooda ku muujin karaan waa mediahaas oo ay maanta ka sheega qof waliba dareenkiisa wuxuu aaminsan yahay ama wuxuu qabo oo ka sheego waxaan leeyahay insha Allah ta'ala oo aan aad iyo aad u boorinaya in la qaato fikirka wanaagsan maanta 198 ummadu waxay aaminsan tahay in la faro ururada siyaasadeed nin heliyo nin xawaayo nin soo bixiyo nin dhacaba dawa bogsanayaan dadka marka hadalkani kasoo yeeray siyaasiga Cabdi Qaadir Cali Oobsi ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboos oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan furashada urur siyaasadeedyada isagoo noqonaya masiilkii ugu horeeyay ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliland ee cadeeya in furashada urur siyaasadeedyada ee xilligani tahay mid haboon